nimanka nabadiidka waxaa ciidanka soo weeraray ciidanka oo difaaciisa uu yahay ceel lahalay hortiisa marka ayagoo soo urursaday weerar ku soo qaadeen si fiican baan iskaga difaacnay 7 dhaawac way sii jiidanayeen laakiin waan ka dhigan weynay annaga nin baa naga dhintay uu shahiiday ninka asaga ah goobtan annagaa joogna oo waad aragtaa ceel lahalay gadaal bay naga jirtaa dhankan mowragaabayna ciidan baa naga jiro hadda goor dhow waxaa weeye dareen baa noogala sheegay waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xaggu jiraa marka annagu haddaa iselo waa naqaanaa nimankan si aanan ula dagaalanno waa iska dhicinaa laakiin ummadda oo dhan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedba nimankan faraha kulul aan ku hayno oo xudur ay ku hayso inay lagu qabto inay laiska dhiciya nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan haddana waxaan rabnaa inaan caawa guuro ku samayno annagaan ka sarrayno niyad baan u haynaa haqudir baa nahay ayagu waa tuugo lasoo abaabulay oo kiraystayaal ah annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taati kana de militari baan u nahayba dadweynaha way baan insha allah aan sheeganay shacabka anis dijyan nimankan adow ka kulay ciidamada la dagaalamay isan shacabka dagaal mal ku fadow laakiin iyo deegaamadii oo inatu qaabsho iyo inatu deegaansho ina ilaalsadaan hoolajo iyo inatu nidaamsho ilaalsan intaasa linku baahanyay barakacna ma jare insha allahu way baa rajeynaya in nimankan cadow ka ciidamada dowladda ku adkaada doonaan warbadan ku adkaadeen haddana arrimo waas dowladdu way baan tala jarta ini warbadan ku qabatay tallaabo badan qaado haddii ilaahay ka tala jarta ciidamada way baa faray ini shacabka walaalajo dadkan cadowkii sigmalnimadiidin ciidamo dowladeed atin ani shacabka badbaadaan dhacal ninjeysana dhabaatal ninjeysana walaal walaay raallajo la suubi walaysan difaacsan way baa shacabku ahay ciidamada dowladdu way baa faraane shacabka difaacsaysan shacabka hala ilaaliyoy nidaamka shacabkana hala ilaaliyoy nabadgelyada shacabkana in la ilaaliyo faray ciidamada